laba fiidiyo oo lagu dul ciyaaraha oo lagu dul qadaynaa ku dhiman fiidiyo ga share garay oo laag dhasay oo dad badan u gaaro ha degdegin ya ha degdegin macuusley wuxuu da suuqay kaansada maanta barxad xaniya laga jaro haa fiirso fiidiyo ku xigan ku dhameyna ka ku sii xigan ku daara degdeg iska dhaaf gaarsii dadka kale la wadaag qawaarijtu Soomaali dhibi u geysteen qof kasto Soomaali inuu fiidiyo ku gaara ka qayb qaado adna ka ku xigan ku daara انت سوا انت ولا سغدها واخ كان بركه وريهي او كدول هاد لاي هادنه دغدغ اسكداف كو راخيسته بختك دد بدني قرحيين مساكين بدني لاين كو راخيسو معوسليد انا هنبل يا سوده بقيلنمد اسكداف idan ka macuusleyda beesha xawaadle ayaa halkoodii ka sii wada casharada fagaarayaasha dagaalka ay ugu dhigayaan al shabaab kadib dagaal qaatay muddo ka badan 10 saac oo xariir ah oo ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo shabaab ku dhaxmaray deegaanka eel hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa al shabaab waxa lagu gaarsiiyay dagaalkaasi qasaare lixaad leh saraakiisha ciidanka dib u xureynta deegaanka ayaa warbaahinta u soo bandhigay ku dhawaad 4 meedad ka shabaab ah oo gacanta ciidanka dib u xureynta deegaanka ku baxay isla markaana ku geeriyooday dagaalkii shalay markii laga yimaado meedadka shabaab ee lagu soo bandhigay xeel hareeri dhanka kale waxaa jira hub isugu jira BKM oo gaaraya ilaa iyo 4 iyo ku dhawaad 100 kamid ah akayaasha ciidanka ay ku dagaalamaan oo shabaab laga furtay isla markaana gacanta ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale kuwa dawladda soo galay horta waa lagu dul ciyaaray shaladii hore aaniga idin si sheegay in dhulka jaqayahay baqti badan soo wadno nadwooglan meesha ka jirto oo nala sugu oo maanta soo dhigi doona shalay idin si sheegay shaladii hore aan idin si sheegay dhulku dhul miyey oo aha ragu macuusle ah inta badan taleefan kaamira lama wadan ilaahay kuma diiday dhul hawd oo jaqaw ah roob xali waa yimid waxa soo raa shaladii hore idin si balamiyey moqta hadduu ebeedankeeda la yahay marka maanta la isku soo duduway meel la iskugu keenay barxad ah cadowga ummadda Soomaaliyeed ka heray waay marka nafta inaan kow ka bilaawno waa isdhaafinay intii muslimiin dib u geysan lahaayeen oo Soomaaliyeena waa dhaafin nimankaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed annaga kaligaayna cadowgayna ma laakiin Soomaaliyo dhan ay cadow u yihiin wadaad Soomaaliyeed ayna dilin ma jirto Soomaaliyo dhan ganacsada Soomaaliyeed ayna dilin ma jiro Soomaaliyo dhan dad Soomaaliyeed ayna dib u geysan ma jirto Soomaaliyo dhan halka markay marayso anagu kaalintii nooga aadanid waa qaadan baqtigooduna waa kaas shalay waxay ahayd maalintii ugu naqa fiicnaad ahayd 108 qori oo AK-47 ah waliba dadkan dad baahi ka muuqato qoriyooduna waa qoriyo duuga waayahan hub lama soo degin nimanku qoriyihii raashiyaanka ahay oo uul diga ahay wataan qoryahan dambe oo cusub soo ma gaarin iyo 4 sida wariyaha ka maqleysan BKM intaas waa ka bidiin like wariyahan ku raacina Soomaalidu inta badan wariyashii ku kalsoon tahay moqt adoo markaa tahay dagaalka galay Soomaalidu waxay laga yaabaa inay isdhaahan waxba ku darsan wariyahan ku raacina marka 4 uu noo sheegay 4 taba ka soo qabo laakiin waa nooga badan yihiin halkaas markay marayso marka Soomaaliya waa u jeedaan shabaab waa tabar dhigeen baqtigooda waa arkaysan waa dad baahi dishay oo dif hayso oo aad iyo aad u tabar daran reedaha laga galo intaa waxa ay dheer afayeenkii hore ee Cali Dheere ee khawaarijta ninka lagu bedelay ee Cabdiqaadir Boosliira ee haddana fiilanka ee Tamajaraha waxa arkay maanta ku dhegan murusado dhahaayo anaga abgaala daanahay Cali Guduud aanu lagu caayay waxyaalo kale aniga aan sheegi karno la soo bandhigo lagu caaynayna waa sheegay anigu wixii la arkay ma sheegan in akhyaar ahay murusada markuu wuxuu yiri shan xaflad oo suguutina maxaa soo dhigay waana dhaqaaqi la yihiin wuxuu yiri taas aan ka jawaabayo murusada waa dad wax iska celiyo diyaar ah laakiin islaasiga saas dhahaayo oo suudin la leh inuu soo dhaqaaqana ma rabo adigu suudintaada iyo ma murusada tooda waa ka adag yihiin adigu dhulka bariga iyo wqooyi bari halkaas Galcad iyo ka kor dhulkaan Xasan Sheekh oo ka soo jeeda marka la sii kala baxo madaxweynaha dhan imaaw xuraysataada
مال واحد ربطها شباب كادي هنا المرصدة كلها يساعد ربطها مركز حدود كذا تمادو المرصدة أنا ودقاقة حوالا نحن نعو حدود كمرصدة كلا ليه وحروي أو شباب حوالا صار أحمر يا مدون حوالا كي يمدي أو مرصدة ولا يسكنوا قناة يا مجرو لكن أب قالوا شباب كيون حوالا ولا يسوكوا يا مرصدة نه ولا يسوكوا يا نين أدين كإذا لد جنو سودين إلى إذا لا له ما نصنعه أنا قاعد أدين عهبر قدر كلا لين هاي وأكن نصنع شباب نوجي ميمد wax shabaab noo yimaada ma jirto waa noo nabad qabta wax nafta noo keeno waxa asad ku soo bandhigayna waa dhinaca aadinka xuduudka naga la leedeen murusadaan aad leedahay marka xawaal 8 xaflad u dhigayo in uu isdhaafiyo rabay waana dhaqaaqi waayeen adiga problem ku haysid inta aad kala degantahay oo shabaab ka jooga adiga oo shabaab wada ah ma waxa rabtaa markay dagaalka galaan in dhibaatooyada aadan yabaal nagu hayso aad uga qabata hadana dhinaca murusada xuduudka kala leedahay ummadda ilaahay booso inta dhibaatooyada ka dhaaftaan oo muslimka oo idila degan oo gurigiina mar walba laga soo weeraray inta is wareysataan oo ummadda ka xishootaan walaalow Soomaali nin walba xuduudkiisa muslimka la diriska waa ka xirtay inaan laga soo weerarin waa ka shaqeyn hadda maanta murusada dhinaca habar gidir looga imaanayo dhinaca xawaalana looga imaanayo ayagaaba la jooga maxaas dhinaca looga imaanayo waa dhinaca wacay isla abgal oo culayska ku hayso ina deeqo lugaha u geysood qaraan qotisood cool dhex gelisana waa tarbta adigu dawladdi Soomaaliyeed adaa madaxdiida oo hubkiidi haysta inta madaxweynahaadi adigaas dadka aflagaadeen oo boos xataa abgal kale marka laga yimaada ka soo jeedaan xureysta markaas murusada culaysku waa ka daga meesha qabsadaan ku nasa karaan laakiin key area adu ku soo dhex gala sida hadda ana kaan soo erinaaba oo idin soo dhex galo hadana nuugu soo laabto idin soo dhex galo oo nuugu soo laabto abgalow markay walaalayaalow walaalna tii waa idin jecelnahay waxaan idin karbaashnaa waa jacaylan idin qabno hadda idin nacabna maba idin sheegsheegne laakiin annagana culaysaa nagu tihiin murusadana culaysaa ku tiin inta ay xuduudka kala leedeen arwa kaas dhinaca habar gidir naga jirta balaayaha nooga timaado ma jirto waligaa dhicmayso aadan yabaalna laga soo weerara 8 weerar oo Soomaalidu marqaati ka heeda aadan yabaalna looga soo qaaday murusada aan maanta baraha bulshada ka caynaysiin mar walba xawaad la sagootiyo in baxaan marabaan aad dhisiin niyo adinka xuduud la leh maasha xuduudka kala leedhiin ana problem ku ah adinka ya idin diiday markan inaan niyo xuduudihiin aad Soomaalida diriska kala tahan aad xuraysataasi ummada kale Ilaahay oo culaysku uga yaraado ani hadda dagaalka ciil qoola cum oo cilmaha ku sheeyay waad ogeedeen inta kasoo wareegtay cid walba way taqaan waa shabeelada dhaca xuduudkeeda waagaasan hiiraan xuray ilaa haddana dagaal ay ugu socdo aadan yabaal u jooga shababku waana adigaan boos oo dadka aflagaadeynayo intaana marka dadka wax laga sheegin xuduudkaada intaad xirato ood wala saqa ku dheesho oo lafweynimada aad sheegato iyo qoomiyadda aad sheegato aad dadka tusto iyo dowladnimada aad sheegato dadka intaad tusto nacalla idin ku yaale abgal waa isxuray laangaab yaa soo dhaqaaqa dadka kale dadka wax tus laakiin adigii telefoon kaad wadensay dadka inaad caaysan waa rabtaa halo abgal maqal ma jira ee bobo problem hanna gelin shabaab habadiisu waa kulu shahe unuku mina muufi macsari helayno shabaab he maxaa ka rabnaa aad dhawaysaa asaadar aad noo faane intaasu aan idin laynayne waa walaaltinimada jacaylkan idin qabno idin ku dhiri gelino inaad maalin dhulkiino xur aad aragtaan si aad u noqotaan dad dadka la jaan qaadi karo aad yaa idin salaamay allah ma kala xanaaqo dagaal lagu jiraa caalamiya hal is goobaabiyo cid madaxweynuhu waa maqan tahay shaashadahana way ka maqan tahay dagaaladana way ka maqan tahay xuduudahaana diriska laga soo weerara intaas waa intan ku goobaabino oo rabna inay noqdaan geesi la caraa fulay la caraadiyo geesi oo tagaa araamo ilaahay afkiina ula jiraay shab dhahan hal mar yaa markii aan ilmaade riyalo waan ogaayo war shabaab iska celi cid idin tiraada waxa tiraadeen uqdaday qabaan shalay hadda waxa dhig jirteen daaroodka uqdad noo qaba haddana waxa leedihiin qabiilada kale oo nala degana uqdad noo qaba war uqdad leedii ma qabana miyey waxa haysteen mal masaakiin maanta Soomaalida dhaxdeeda ka tihiin dagaalka socda marka kaalinta ku leedihiin loo fiiriyo dadka ugu maskeensana maanta tihiin marka warka waa dhameey xuduudaha qutb soo siisto leedan kama daba hadlay markaas in leedii bogaadiyo moobiye laakiin hadda heerana la weerar inta laga soo weerar aadan yaba murusada la weerar inta laga soo weerar dhulka abgaal madaxweynaha qaybta uu ka degan yahay intaas meel taalo way taala xaggee ku qoranta aadi aad idin salaamaya yaan isku xidgudbin walaalal yahay laakiin dhaliilaha la isku sheego maantay haddii
شلالك سوارة لقى قاض أو شبل هذا حلو وارو أو حلفول يعني القوح لا يو ترد يمقكور وارو لقى قاض أو شبل هذا حلو وارو المادر رجال ومحط إيه لهذا حوال لوا شباب حوال لوا نصور را دول كيسان لقى صور را تدو حسك عليا ما هن حوال لما توين صونا ما ده دينا أنت يعني تلاينا آدم يبالنا لقى صور را مرك إسكك عيا نمك وروح إسكك عليا نكوير حبك هما هلاين ورعده وإسكك عليا نكوير وين ولا الكوا والله نك وفي عوا أدون كوا حليري قف وحكوش يا جماعة الله هلا لك قف وحكوسي ولا هلا كارن سواق ذيني إنه قف كورا ولا جي هذا لكن تلف يعني كم السنة ورعادن يبال حريص توي ورعده وإسكك عليا أنت سوا أنت إنه كل وردم كده وعليين وأنا النعبي وروحنا النعبي مال إسكك واحد النعب ماله نو حاستعلى النعاء nina abba haystana tuulidiisu xuraysa karin cidna haysa wa ma jirto asigaas la guubaabiyo war soo kacooy war iska celiyooy war shabaabka iska dulqaadooy war xooliis ka xaraana idin ka dhameeyay.